بسم الله الرحمن الرحيم مانتا او خميسة شانتا بيشا اللي بيطمنا الله بدا كون يساقالي يطمو وحا قفصوني شركي يقولها وزيرة دا دولة دا بونت لان وحاشر قدومية مدحوينة كحيقين كأهنا كسيمها مدحوينها مداني أحمد علم عثمان كراش شركة عرمار دورة يا الله وقهد لي ان قولها وحلا لو داقي وربحين لقسو قدبية حالة دا قبل كقردفو يسامين تي روبكو كويشين قد دا قرمت كأياسو قد بيسي وربحين تان او مقال يموقع له وحانا لغو صوبان لغي بربر كي يسامين تي روبكو يكويشين ودد الله فقر قبل gardafoo in golaha waxa ka soo baxay in muddo 3 isha gudaheed lagu gaarsiiyo dadka deegaankaasi caawimaad isugu jirta raashin iyo daawooyin in waxana wajiga koowaad ee gurmadkaasi caawimaad ah la rabaa in la gaarsiiyo kunka qoys ee ugu horeysa madaxweyne ku xigeenka dawladda ahna ku simaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash waxa uu magacaabay guddi hoosaad culimada oo madax banaan kuwaasi oo qayb ka ah guddiga gurmadka ee gobolka Gardafu waxana iyagu ay ka shaqeyn doonaan sidii loo dayactiri lahaa loogu naqareemi lahaa dhisma iyo dib u habeyn lagu sameeyo wadada lafa gorayo oo halbowlo ah gobolka Gardafu golaha waxa sidoo kale uu xoojiyay wargelintii dhawaan ee dawladdu sameysay ee ku saabsanayd digniinta dadka xeebaha degan ee Puntland looga digayay saadaal la sameeyay oo la sheegay in roobab dabeylo wata ay ku soo wajahay yihiin dhulka xeebaha ee Puntland ee dawladdu waxay heegan gelisay kooxaha gurmadka iyo kuwa xogaha ee soo gudbinaya si xaaladda dadka iyo deegaamada loola socdo waxana dadka lagu wargeliyay inay ka fogaadaan dhulka gudadka ah golaha waxa uu isu diyaarinayaa oo diyaar garow ugu dambeeyay ugu jira in gudiyada 4 ay golaha wasiirada ay ka kooban yihiin iyagoo aan loo yeerin ay tagaan baarlamaanka dhawaan si ay baarlamaanku ula wadaagaan waxqabadkii dawladda ee 6-9 bilood ee la soo dhaafay taas oo qayb ka ah wada shaqeynta golayaasha dawladda iyo in golaha xukuumadda uu shacabka reer Puntland la wadaago waxyaabaha uu qabsoomay iyo horumarka socda ugu dambeyn wasaaradda dowlista hawada iyo garoomada ayaa waxa ay golaha la wadaagtay heshiisyada horumarineed ee garoomada diyaaradaha ee Puntland ku socda iyo waliba dib u habeynta iyo dayactirka lagu sameeyay qaar ka mid ah garoomada waxana arintaasi ka warbixisay wasaaradda dowlista hawada iyo garoomada Puntland aad iyo aad u mahadsantahay.